dabaylaha maansuunka ayaa toddobaadkan si weyn uga dhacayay xeebaha badda Indian Ocean kuwaasi oo kalluumaysatada dalka u geystay khasaare kala duwan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka mid tahay goobaha ay saameeyeen dabaylaha xooggan ee baryahan ka dhacayay xeebaha dalka Soomaaliya. waxa ay noloshooda saameeyeen dad aad u fara badan oo gaaraya ilaa 720 kalluumaysato ah sida uu barnaamijka kafadaha ganacsiga u sheegay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Ibrahim Xasan Cabdi Baajoon. suuqa kalluunka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ku yimid hoos u dhac dhinaca kalluunka ah, taasina waxa ay dhalisay in qiimaha kalluunka ay isbedel ku yimaado qiimihiisa oo kor u kaco. mid ka mid ah dadka ganacsatada ah ayaa ka warbixinaya isbedelka dhinaca suuqa. aniga kula hadlay gaadiid baa isaaran badda dootayda dabaysha u kacday meesha bixin shalay daraad bixin shalay imaatay alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay waa soo badbaaday marka dabaysha waxay reebtay dhibaatooyin fara badan laakiin insha Allah taala waa laga gudbayaa haduu ilaahay kalluunkii imaan jiray suuqan hadda aan joogno oo dadku ay gadan jireen oo ku xirnaayeen ma yimaada mise waxba hoos u dhac baa jira hoos u dhac jira kalluunka asaga imaan jira magaalada wuxuu dhamaa ilaa 2 tan ilaa 3 tan oo kalluun ah laakiin hadda kalluunka ku bees garaysa magaalada soo galo 800 900 hal tan ma gaaro kalluunka magaalada soo galaada aad buu kalluunka u hooseeya xogo suuq u dhacna waa jira dadka tabarta daran ma gadan karo kalluunka qaaliga $5 waago kalluunka waxa la siisan jiray $2 ilaa $2 bar ee dadka tabarta la way gadan jireen sababtay tahay dadka tabarta leh hadii kalluunka 5 kiilo $5 uu gaaro ma qaadan karaan. muddooyinkii dambe xeega waxa ka dhacay dabaylo xooggan kuwaasi oo saameeyay kalluumaysatada dalka qaasatan kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose. dabaylahaasi waxay khasaare baan u geysteen dadka ka kalluumaysta badda iyadoo ay saameysay dadka ay noloshoodu ay ku tiirsan tahay kalluunka. Cabdinaasir Calin Muudey waxa uu ka mid yahay naaqudayaasha doonyaha ee ka kalluumaysta xeebaha magaalada Kismaayo. barnaamijka kafadaha ganacsiga ayuu uga warramay saameynta ay dabayluhu ay ku yeesheen kalluumaysigoodii. bilooyinkan hadda aan soo dhaafnay dabaylo ba'an oo aad iyo aad u ba'an ayaa dhacay badda dhib badan oo raggan badleeda ku gaaray alxamdulillah laakiin wuxuu ilaahay keeno waa ilaahay mahadiis marka rag badan badda ku dhamaaday sida tan xamar oo kale 4 doomood macal ragooda ilaa hadda baa la yahay sida kale xeebtan calan leeyahay doon daraad ka baxday 3 ruuxood 2 ruux hal ruux soo badbaaday 2 ruux ilaa hadda ku maqan yihiin macluumaadkooda lama hayo marka dabaylahan ba'an oo hadda dhacay badda waa dhib badan adiga laga kulmay. waa gartay ma shaqo tagteen saaka kalluumaysatadii ma shaqo tageen oo kalluunkii ma doonteen waa nimca ilaahay waxaan bad waaye ilaaha xukumo marna way iska kicaysaa marna way iska digaysaa. noloshiina maxay saameyn ku yeelatay imanka dabaylo xooggan baa kacay waxa la sheegay doonyaha qaar inay burbureen xitaa marka saameyn ahaan nolol ahaan maxay sayidin saameysay arintaas. wallahi wala horta waxaan agalayna bad waaye wayna iska dhib badan tahay kulay qol mugdi ul qutur waaye waxaan maanta waa bixaysaa kalluun raadinaysaa biyo intaas oo khayla tagaysaa saa ku soo noqonaysid ilaaha og marka adigna waxa raadinaysid kalluun waaye mar nabada iska iimaanay mar dhib badan iska la kulmaysaa hadda waxa arkay shalay dooniyaga doonta rag badan ku dhamaaday maalintii ku xigtana waa artay rag kala badda aaday marka wixii risqayni badii uu noqday marka alxamdulillah saayta waa iska qanacsanahay saameyn walba inaga soo gaarto waa ku qanacsanahay waa ilmeena ku korsanaa waa ku aliyomeysana waa iska qanacsanahay wax dhib ah oo aragna male. wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland Ibrahim Xasan Cabdi Baajoon ayaa sheegay in dabaylahan ay sanad walba ka dhacaan xeebaha dalka balse sanadkan ay ka xoog badan yihiin sanadihii hore. dabaylahan oo wata qabow aad u daran sida uu sheegay wasiirku. sanad walba dabayshan way dhacdaa waqtiga baa soconayaan mar isbedela mar bisha 11aad mar January bilaabay mar bisha 10aad waa dabayl isbedesha. dabayshan waxa la yiraahdaa monsoon wuxuuna ka yimid qaar Soomaali koonfurtana uu ka soo dhacay dabaylan ay ka soo dhacaan qaarkood Soomaalida waxay yiraahdaan istighfarlu sida gobolka Banaadir waxa ay qashaan xeebta dadka waalid waxaya marka asal wuxuu ka dhacaa badweynta India iyo ka dhacaa dabaylahan wana sanad walba oo maqaadir ilaahi sanad walba inuu 2 bilood socdo kadib uu si xoog yareysanaya mar laga yaabo inuu 15 biri dambe bilaha soo socdana 15 biri kale mar kacaan laakiin had intii xoogiis uu dhacay hadda laga yaabo shalay maanta waa ujeedaa waa qabow waxa uu malaysa roob inuu daayo aan roob ka dayn laakiin badda hadda la eegtay badda way digantay waa sii degaysaa inta dabeelahan 2 bilood dad ku dhawaad socday khasaarooyin waa dhaceen waxa ka horeeyay sida la socotay 17 bishan ku jirno doon aanu leenahay kalluumaysiga reer Jubbaland
وهبينكي بدأ تجي دونتي أي قلبينتي dadkii habeen ay soo dabaalanayay nasiib wanaag markuu waagu bariyo markab halka taagnaa oo doonag tikada Kismaayo inuu ku xirto iyo ku dabaashay halkaas lagu badbaadiyay laakiin doonta ilaa hadda iyo shabaagtii way maqaantay meel ay ka baxdaan lama hayo 22 ka isla bishan niman kalluumaystada oo aaday badda habeen markay maqnaan doonta way soo qalamatay ama way laga doontay laba habeen badda ku jireen alxamdulillah mid kamid ah isagoo nolol ku soo baxay مثل كم دنا جريدي سدرات كويا مجسير دي كويا ما يعني كاهلنا وانا للدوغي